kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Berbera ayaa saaka subaxnimadii hore isugu soo baxay fagaaraha 26ka Juunyo magaalada Berbera iyadoo ujeedada banaanbaxoodu ahaa taageeridda xukuumadda Soomaaliland ay ku taageerayeen heshiiska saddex geesoodka ah ee dhexmaray Soomaaliland Ethiopia shirkadda DP World. Bulshada soo banaanbaxday ayaa isugu jiray dhalinyaro, waayeel, siyaasiyiin, ganacsato, ururo bulsho, waxaana intoodii badnayd ee fagaarahaasi 26ka Juunyo ka hadlay ay Xuseen Halgankii dheeraa ee loo soo maray Soomaaliland iyo sidii ay ku timid, waxayna dhammaanba badiyay dadkii halkaasi ka hadlay ee hadalka u kala dambeeyay Xuseen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku taageersan yihiin heshiis kasta oo uu soo galo. Waxaana banaanbaxan cududda taageere ee xukuumadda Soomaaliland lagu barbaristaagayo heshiiska saddex geesoodka ahaa saaka dhextaa looga dhigay heestani aynu wada dhegaysano. Miyay mir beelas qoben maradi lama busen ina lama xibiyo kalgacal milan maashee farxadi magaabine maashee farxadi magaabine miyay mir beelas qoben maradi lama busen miyay mir beelas qoben maradi lama busen heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee la gashay shirkadda DP World si buuxda oo baaxadda ayaa u soo dhaweynaynaa. Jiritaanka qaranimada Soomaaliland waa soo dhaweynaynaa. Hiliyo hoba waa la garab taagan lahay. Halkan isugu nimid annagoo shucuurtayada u muujinayna beesha caalamka iyo cid kastoo indhaha caadiga wax ku arkaysa inaanu taageersanahay goonaysutaagga jamhuuriyadda Soomaaliland, inaanu garab taagannahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo golihiisa wasiirada siyaasad kasta oo ay qarankan horumar ugu raadinayaan waanu taageersannahay. Acaqaadka iyo golaha dhaqanka ee Soomaaliland waxaanu taageersannahay heshiis kasta oo ay gasho jamhuuriyadda Soomaaliland iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Heshiis kasta oo uu la galo shirkadaha iyo caalamka iyo dawaayilka dowlad caalam waxaanu soo dhaweynaynaa. Raalli baanu ka nahay, waa ku taageersannahay heshiiska u dambeeyey ee saddex geesoodkana waxaanu leenahay waa muqadis, waa laba taabtaan. Maarmine meeqa jeer baan meesha ka hadlay? Aad u tahay marag adaan maarmine meeqa jeer baan meesha ka hadlay? Aad u tahay marag maatana waynu diraynaa. Ayagu na soo weeraraya ee dhulka iyaga u soo hanqaltaagaya ee mooyaya inaan idinku noolayn mooyaya. Waxaan leenahay heegan baanu nahay, haddaan mujaahidiintii nahay, haddaanu haween nahay, haddaanu dhalinyarada nahay, heegan baanu nahay. Magaca shanta xaafadood ku quuso maanta Berbera waa agtaaya Soomaalilanda ama haddii la siiyo ma ogolaynaa waxa ku qoran laa ilaaha ila allah maxamed rasuulullah. Calankaasi maynu ma dhici maayo ilaa inta lifka ku noolnahay. Waa nuklear cajiib ah. Farmaajo waxaan leeahay marka aad noqoto madaxweynaha iyadoo kale sida Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenka iyagoo malaayiin dad iyo cad kugu doortaan, marka aad noqoto madaxweyne shicibkiisa dhex lugeeya oo kaarayaasha iyo ajnabiga ku ilaalinaya kaa tagaan ayaa wada hadalka Soomaaliland furmaya. Waxaanaan leeyahay farmaajo madaxweyne, annaga nooma tihid, ciddaad u tahay waa la yaqaanaa, kuma ictiraafsanin, kuma naqaano. Dulmiga iyo qadhaadhka iyo xumaanta aad la wareegaalaysanayso gurigaaga ku koobnaata ayaanu leenahay. Dadkii soo saaxay heshiiska, horta waxaan ilaahay ka baryayaa inuu ilaahay nooga dhigo heshiis barakaysan oo dadka Soomaaliland ay ku macaashaan ay ku badhaaraan. Aamiin dhaha. Jamhuuriyadda Soomaaliland cidnaba ku gafi mayso, cidnaba baadir ku dooran mayso, laakiin intii soo ku soo xadgudubta ee maanta looga walwali maayo jawaabta ay siin doonto aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanahay heshiiskaa saddex geesoodka ah. Mahadnaqa ilaahay kadib, farxad weyn bay noo tahay maanta in idinkala soo qayb galno munaasibadan aydun dareenkiina iyo shucuurtiina ku muujinaysaan qadiyadda madax bannaanida jamhuuriyadda Soomaaliland inay tahay muqadas, sidoo kalena idinku taageeraysaan
heshiiskii saddex geesoodka ahaa ballaaran ee aad ku muujinaysaan shucuurtiina wadaninimo. Haddii aad tihid reer saaxiil, aad iyo aad baan runtii nagu mahadcelinaynaa. Waxay tani muujinaysaa midnimadiina qarannimada Soomaalilan inay tahay laba taamtaan. Telefishanka caalamiga Star TV magaalada Berbera.